Gabadho, I would be bal. Gabadho, magan. Baan umraane qad kino kaan yahay gabadhaas Soomaaliyeed Libiya lagu haystay muddo 2 sano ah isla markaana la soo iibsaday sida ay goor dhaweyd mar ay eelkeeda la soo xirtay ii sheegtay walaal magaca ii sheeg walaal Xamda Xamda xaggee joogtaa hadda xaggee joogtaa imisa sanaad joogtaa halkaas xaaladaad guud waxay igaga sheeg bal xaaladaad guud waxay igaga sheeg imisa sana Liibi joogta adiga Liibi waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan ka jiray imisa sana joogta Liibi sanadii bar marka qaab nooce ayaa ku timid markaaga hore sax magaalada ka timid qaabkii Liibi ku timid qaab nooce ayaa Liibi ku timid qaab sidee ayaa ku timid Liibiya haye markii hore xaggee ku xirneedeen hadda xiro cusub waa timaadeen dad ay idin soo iibsaday qolo caraba ama dadka magafiyaasha idin soo iibsisay la sheegayo markii hore qaab nooce ayaa xiradii koowaad ku tagteen odayga ma dhintay oo yaa dil odayga odayga walaal macan xabadihii wixii dhacay meesha waxaan ku soo weeraray meeshii aan ku xirnay inuu ku jirna sabanle iyo waxbaa lagu soo furay marka xabadihii wixii dhacay baan maxaa furaada ku dhaca odayga barti ku dhintay kabacdi anna waa lala soo qaaday maxaa furaada saxarana la keenay in badan baa saxara maxaa furaadana lagu maaweynay oo nalagu hayd kabacdi ninkan carabkee naga soo qateen xanoo odaygaaga magaciis manoo sheegi kartaa oo saddexan odayga walaal ciise la yihaahda ciise waa gartay adiga imisa biloodaad xaamilo tahay hadda walaal sideed bilood baan xaamilahay waa hagaag markii hore magaaladay ka timid magacaagu saddexanna bal ii sheeg marka xaaladan inay jirto waad ogeydaan filaya Liibi markaad soo aadaysay Soomaada ogeyn meesha dhib badan inuu jiro waa tahay odayga halkaas ma isku guursateen mise waa isla soo taariiteen
asagana waxa ay sheegtay halka in lagu dilo marka asaga kaliyiis miy halkaas waxyeelada kasoo gaartay oo lagu dilay mise dad kale oo ayada halka dhibaato kasoo gaartay jirta oo Soomaaliya dad kale farabadan baa walaal lagu dilay kaliyiis dad kale dhimashay dhaawac haddii xiradan aad soo joogtaan ama xiradan aad joogtaan waxa ay sheegtay in nin Liibiyaan laga iibsaday imisa laga siiyay imisa laga siiyay imisa lagu iibsaday bal qiimaha bal ma ii sheegi kartaa maxaan laga doonayaa marka idinkana waagaag gabadhaas sidaad u jiddaan iyo gabdha kale oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku xiran waxa ay ka mid yihiin dad Soomaaliyeed oo laga soo iibsaday qolo Liibiyaan ah Liibiyaan kale iibsadeen muddo ay halkaasi runtii ay joogeen waa gabar xaamilo ah oo 8 bilood ayay leedahay waxaan isku dayi doonaa inaan mar kale bal ku noqono annagoo bal dadka kale Soomaaliyeed ee meeshaasi ku dhibaateysan aan rabno inaan wax ka ogaano xaaladooda iyo weliba sida ay markaasi ay u nool yihiin arrintan waxay ka mid tahay dhibaatooyinka markaasi lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee Liibiya ku dhaqan halo way maqlaysaa walaal qadka kaa go'an filaya hadda maxaa kuu qorshaha maxaad danaynaysaa ma doonaysaa waddankii Soomaali inaad dib ugu soo laabato magaaladaada jigjiga inaad ku laabato arrimahaasi ma danaynaysaa in dib lagu soo celiyo hadda imisa Soomaaliyeed ku joogtaan meesha Soomaali imisa ku joogtaan waxaad ii sheegtaa qaabka weerarka u dhacay goobtaad joogteen qaabka loo soo weeraray wax igaga sheeg bal qaab noocee ayaa loo soo weeraray goobta xeradii markii hore aad joogteen jigjiga xaafaday ka degnayd walaal jigjiga walaal waxaan ka degnaa xaafada Saraamis waaga gabadha kale kula joogtaa ii sheegtay ma igu dhiibi kartaa iyadana walaal magacaa ilhaan bale daawo ilhaan haye ilhaan maxaa lagu daraa ilhaan maxaa lagu daraa ilhaan haye bal adigana imisa joogtaa halkaasi anu waxaan joogaa hadda sanad iyo 2 sano waxa iga dhiman 1 bil kaliya jaa adigana gabadha miyaa la socotay oo hal xeer miyaad wada joogteen hal xeer aan wada joognaa iyadu haye ka waran marka waxaad wax igaga sheegtaa magaalada ka timid qaabkee ku timid Liibiya adigana Jabuuti ka timid laakiin Jabuuti waa waddan oo wanaagsan oo dawlad ka jirta way dhibaatada aad ugu soo carartay maxay tahay oo dhibaatada aad u soo aaday marka markii dambana waa la dhacay waan isweynay markii saxari imaanay saxraha dhexdeeda isweynay isagii la
markaa kadib xaashkan aan la keenay. Ninkaagu waa suuseen? Ninkaagu waa wada socodnay, waa suuseen laakiin hadda meel ku sugan yahay loo yaqaan. Xaggee isku kii dambeysay? Halkee joogteen markii isku kii war dambeysay? Meeshaan isku dambeysay, meesha dagaalkii markuu dhacay oo baasukaag lagu wada riday, meeshii dadkii oo dhan bay wada carareen, isaguna dhan kuwa carare ma garanayo. Aw ninkii tuug ahaa Liibiyaanka waay jiiday baabuurku isaaray, isagiina meeshaa garan maayo, nama raacin, laakiin saxaraanana lama tegna, annagoo lacagtii wada bixinay. Isagu lacagtii dartii buu hanibnaa inuu aniga bixiyo. Markii aniga bixiyana waa soocan, isagoo lacagtiis mar horu bixisada, laakiin ani dartii buu fadhiyay joorana. Adiga uur imisaa tahay? Imisa bilowdaad uur tahay walaal? Imisa bilood ayaad xaamilo tahay? Anu sideed baan ahata. Adigana sideedaa tahay? Waa gartay. Jabuuti xaafaday ka degneed? Siis baa ka deganaa. Haye, hadda maxaa kuu qorshaha walaal? Maxaa kuu qorshaha? Dhibaataad ku jirtaan, waad u jeedaan meeshaad joogtaan, xaaladeeda waad aragtaan. Dadku waa la kala iibsanaya, afrikaan fara badan, dalal fara badan afrikaan la kala iibsanayay oo wadamadooda lagu celiyey. Maxaad baaq sheegaysaa? Maxaad dadka ku daawanaya ama bulshada soomaaliyeed, reer Jabuuti ha noqdaan, soomaali weyn ha noqdaan, maxaa u sheegi lahay? Baa inaan wadankeega ku noqdaa waraba, haddaan ku noqon karo wadankeega inaan ku noqdaa raba, laakiin walaala dee markaan meeshan imideen dhibaato badan bay leedahay meeshan. Waan laysku celatiri aanu afkooga nu garanayn baan dhex joognaa labadeena kale. Hata intii aan wada socon shantii karena way naga wada tegeen. Imisaad ku jirtay? Waxay doonaan bay nagu soo maray, natuwaa maray, naqadiyaa maraysa, ay doonaan naga yaraan. Waa tahay marka xaajigaaga meeloo jooga ma ogid? Magaciisa ma ii sheegi kartaa? Xaajigaaga waxaad ii sheegtay meeloo joogna adan ogeyn. Magaciisa saddexan? Salma Muuse Imaan baa la dhahaa. Marra kugu dambeysay, adiga qaab noocee ayaad kusoo gashay Liibiya? Qaab noocee ayaad kusoo gashay? Xaggeesa soo martay? Yaa kusoo kaxeeyey? Yaa lacagta kaa qaatay? Abo anaa ninkii isla tashanay, bas marka waa soo taarinay saxaraan, isla soo maray saxaraa dhib iyo rafaadi, annagu mana moodayn wax saa loo marayo. Xaggee kasoo gasheen saxaraa? Xaggee kasoo marteen? Xaggee waxaan la soconaa dadku, dadaa soo kaxeeya oo soo tahriibiya oo dad kale ayaa soo wada, xaggeed kasoo marteen? Yaa se idiin soo kaxeeyey? Xaggee kasoo gasheen? Liibiyan baan dhex soo maray, ma garanay anigu markaan soo baxnay. Lama Ethiopia ma Ethiopia, lama Liibiya, saxaraa dhexdeedaan soo marnay. Abiy laatan cishaanu ku jirnay, baabuuraan ku soo marnay. Maya Liibi intaadan imaanin? Liibi intaadan imaanin xagga ma Jabuutiya toos uga soo baxday, mise Ethiopia soo martay? Jabuuti waan kasoo baxnay, Ethiopia soo marnay. Ethiopia dhexdaan kasoo baxnay. Qofka markaas idin waday ma taqaanaa oo Ethiopia idinka soo kaxeeyey oo Suudaan idin keenay? Waa rajaynaya qofka inuu kaxun yahay. May maqlaysaa? Yaa Jabuuti markaad kasoo baxdeen oo Ethiopia timaadeen, shakhsiyaadka idiin soo kaxeeyey ma garanaysaa adiga? May wallahi abu, ma garanaysaa loogu soo kaxay. Dadkii soo kaxay Ethiopiana mana Ethiopiana waana laga qaaday lamaa Sudaan, Sudaan kadibna saxaraa bartankeeda soo marnay. Marka idinka intaasi marka lacagtiina baxsanayo saxarogeedii waa hagaag. Dad fara badan, dhalinyaro fara badana waxay ku haminayaan inay Liibi usoo tahriibaan. Maxaad ugu baaqi lahayd walaal? Abo, waxaan ugu baaqi lahaa qofaan garanaya dhan inuu Liibi isdaayo wadankiisa aan kasoo baxayn ayaan ugu duceynaya oo aan u sheegi lahaa. Waa gartay, waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Gabadha kale rajaynaya labadiinaba inuu Ilaahay idinka soo furo,
dhammaan ummada Soomaaliyeedna way idin daawanayaan bal gabadha kale igu dhiib meesha degantihiin ma arki karaa hooyga degantihiin meesha seexataan suurgal ma tahay inaan arko meesha degantihiin halkaad seexataan ma arki karaa labadiina keliya soomaali ka ah miyaa meesha reerka iyo cidda iyo hooyo iyo aabbo iyo ma joogaan ehelka iyo qaraabada hooyaa joogto hooyo jigjigay jirtaa magaceed hooyo rumaan maxamed roble waa tahay walaal aad aad u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa dhibkaasi inuu ilaahay idinka bixiyo annagana wixii tabar ama wadadaali doonaa si dadka soomaaliyeed markaasi dhibaatadiina ay markaasi ay idinkala qayb galaan aad baan idinkaga mahadcelinayaa runtii xiriirka aad ila soo samayseen iyo weliba aada sidaad baahideen aad u jeclaateen in bulshada soomaaliyeed aada u bandhigtaan waxyaalihii idinku xanuunka badnaa ma ii sheegi kartaa intaa libiya joogteen waxyaalihii idinku xanuunka badnaa libiya intaad joogteen wax ma igaga sheegi kartaa waa tahay walaal aad aad u mahadsantihiin ilaahay idin ka soo furo cadowgaasi gacantiidii ku haya isla markaasi idin iibsanaya waxaan rajaynayaa shacabka soomaaliyeed iyo weliba dowladda soomaaliyeedba arrintan inay xilweyn iska saarto oo dadkaasi soomaaliyeed ee lakala iibsanayo sida dalalka kale dadkooda ay ula soo baxeen in dowladda soomaaliyeed halkaasi ay gaarto ay dadkii halkaasi lagu dhibaateenayo ay kala soo baxdo ayaan rajaynayaa lacag ayay idinka doonaya qoloonka libiyaanka adiga imisa lagaa doonaya gabadha kalena imisa laga doonaya lacagta haye waa mahadsantahay ilaahay idinka soo baxsho waan idinla soo xiriiri doonaa mar walba xaaladiina waan la socon doonaa cidda qusaysa inay arrintaa wax ka qabatana runtii haddee noqon lahayd madaxda iyo dadka kalena runtii waa gaarsiin doonaa mar walbana waa idinka warhayn doonaa waan idinla soo xiriiri doonaa mararka fursadaha leedihiin kolay idinka dadka soo waca marka ay soo wacdaanna waxaan rajaynaya inaan idin ajiibi doono aad ba u mahadsantihiin ehelka iyo qaraabada iyo weliba dadkana waxaan maqlayaa inay idin maqlayaan ayaan rajaynaya ummadda soomaaliyeed oo idil marka walaal waa idinla soo xiriiri doonaa hadduu rabbi idmo adiga iyo gabadha kaloo walaashaya oo halkaasi joogta waan idinla soo xiriiri doonaa marka maxaa hadda cisbitaale ma leeyihiin meesha cisbitaale ma leeyihiin arrinta ugu murugta badan waa taa meesha cisbitaale ma leeyihiin hadda sidaad ii sheegteen waa labolabo bilood ayaa idin aynaade waa 8 bilood aad tihiin oo xaamilaa labadiinaba cisbitaale ma leeyihin caafimaadkeedii ka warama meesha dadkii lacagta usoo diraan waa bixeen xeebtii tegeynta
walaal adigana. Maxaad dadka u sheegi lahayd, dadka ku daawanaya ugu dambeyntii maxaad u sheegi lahayd? haye walaal, waa mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay. Calanka oo qoorta kuu suran ma calankii Soomaaliyaba? Calankaasi ma calankii Soomaaliya oo qoorta kugu xiran? Calanka qoorta kugu xiran ma kii Soomaaliya? Gabdhaha, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee arrimahan inay ku baraarugaan. Waa dad gabdho Soomaaliyeed runtii dhibaataysan oo Liibiya lagu haysto. Waxay ka mid yihiin dadka kale ee Liibiyaanku ay ku kala iibsanayaan waddankaasi Liibiya gudihiisa. Waxaan rajaynayaa dadka inay ku baraarugaan. Qadka ayaa ka xun, ayaan rajaynayaa qadkana waa ay ka baxeen. Wixii warar ah ama wixii kale oo warbixinaha ku saabsan xaaladoodana dib ayaa idinkala soo socodsiin doonaa. Inta ka horeysana waxaan rajaynaynaa inaad u soo wada ducaysaan oo Ilaahay cadowgaasi gacantooda ka soo bixiyo. Dowladda Soomaaliyeedna in arrimaha noocan oo kale arrinta Liibiya ku saabsan ay muhiimad weyn ay iska saarto oo halkaasi dadka jooga ku dhibaataysan ee Soomaalida ah qaarkood godadka ku jira lagu haysto in ay ka war hayaan ayaa muhiima. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.